tartanka maratoonka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Tartankani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, barasaabka gobolka Maroodije, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaysay qabanqaabada tartankan oo horeysay shirkadda Dahab Shield Group. Tartankani ayaa waxa ka qayb qaadanaya dhalinyaro u dhalatay Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaro ka socota dalalka caalamka. dhammaan cidii wax ka geysatay oo Dahab Shield Group SBC Edna Sagalchat dhammaan cidii kale wax ka geysatay cidaan markaa ilaawana iyo moodeen inaan si kale u ilaaway dhammaantood waan wada mahadnaqayaa reer Korostaan u mahadnaqayaa dhammaan inta garoonka ku sugan baan u wada mahadnaqayaa aadna aad baan ugu sii mahadnaqayaa aadna aadan waayo sanad walba waynala joogtaa ambalaasyadeedu way la socdaan adni waxa weeyaan waa lafdhabarada waddanka Soomaaliland lafdhabar ka mid ah ilaahay cimriga ha u dheereeyo ilaahay u jaayo waxaan mar labaad mahadda inta badan ilaahay ka sukow aan siin doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo siyaasaddan isagu dhigay aanu ku shaqaynayno iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka oo habeen iyo maalinba isna nala jooga waa maalmihii la nasanayay laakiin waxaa la rabaa inaynu cayaartooyda la wada joogo mas-uuliyiintu joogto dadka waayeelkii joogaan dhallinyarada da'doodu ay ordayso waxaanu leenahay cayaaraha qaybtooda ha ka qaataan cayaaraha la soo dhaweeyo waxyaalo fara badan bay naga saarayaan moral bay inoo kordhinayaan qabyaaladda ay naga saarayaan caalamkay inagala mid dhigayaan marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa cayaaryahanada orodyahanada hablo iyo inamaba ee ordayana waxa aan leenahay maxaanku dhahdayeen aad iyo aad baan u hambalyeynaynaagobolada Soomaaliland ee fogfog ee tartanka ka soo qayb gashay ay ka mid yihiin gobolka Sanaan, Sool, Awdal, Saaxil, Togdheer iyo dhammaan gobollada reer Soomaaliland munaasabadan qiimaha badan oo ah tartanka orodada 24 kilomitir iyo 10 kilomitir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu mahadgaar bay leeyihiin agaasimaha guudi oo goobtooda kula sugan oo heeguna ku jira inay fuliyaan siyaasadda dhiirigelinta dhalinyarada oo ay wakiiluga yihiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha oo kaalin aad iyo aad u muhiim qaadanaysa hadday noqoto dhinaca security-ga ammaanka iyo guud ahaanba soo dhaweynta bulshada dowladda hoose aan iyagana u mahadcelinaynaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa cid kasoo ka qayb qaadatay hawshan Dahab Shield Group ahaan waxaanu diyaar u nahay halkan inaan ku bixino abaalmarino aad iyo aad u qaali ah oo nagu talagalay dhalinyarada inaan ku dhiirigelino anagoo Dahab Shield Group oo shirkadayga isku dhex jira Dahab Shield Bank xawaaladii oo iyaduna joogta qoladeed anigoo ka socda Hyundai iyo Dahab Shield Motors Softel oo Softlife ay noo suurtagelisay maanta gabagabadii waxaan isugu nimidnay siday u suurtagelodo tartankani marka aan dhalinyarada wada mahadsantihiin tartanka waxaa ka soo qayb galay 316 qof ومحمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون كعالم جيستا تي في هرجيزه